soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliland ee maanta magaalada Hargeysa ayaa ahaa mid aan aad loogu kala harin isla markaana shucuurta dadku ay qof waliba uu maanta dareenkiisa halkan uu ku muujinayo mid ka mid ah dadka kale ee aan Soomaaliland u dhalan ayaanu dareenkooda la wadaagnay balse aan waqtigan u weydiino sida uu arko soo dhaweynta waftiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee dalka Mareykanka muddada 2 toddobaad safarka shaqo uga maqnaa. Welcome Bulsho TV. Waxaan ku faraxsanahay in maanta madaxweynaha Soomaaliland oo la soo dhaweynayo aan halkan kula kulmo isla markaana aan arko shacabiga dareenka ku xeeran iyo sida ay ugu faraxsan yihiin madaxweynaha Soomaaliland iyo waftiga ballaadhan ee uu hoggaaminayo waxaa halkan ku soo baxay buu yidhi. Dhammaanba ardayda jaamacadaha, kuwa iskuulada, dadweynaha, shaqaalaha dowladda, dhallinyarada iyo cid kasta oo dareenkooda maanta la wadaagayay guulbeeyi tahay buu yidhi Master Kim inaan arko shacabiga Soomaaliland oo shucuurtoodu ay aad u kacsan tahay. Geesta kalena Faisal Cali Xaashi Cali oo isaguna ka mid ah khabiir dhinaca biyaha isla markaana ay wada shaqeeyaan Kim ayaa isaguna dareenkiisa halkaasi kula wadaagay isla markaana sheegay inuu ku faraxsan yahay kusoo guryo noqoshada waftiga madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Maanta waxaanu joognaa Hargeysa Soomaaliland soo dhaweynta madaxweynaha waanu ka qayb qaadanay safar aad u wanaagsan buu madaxweynuhu ku soo hoyday soo dhaweynta iyo damaashaadka lama qiyaasi kare iyo farxayaga maanta Kim baa sheegay xorriyadii iyo halgankii maanta uu miro dhalay. Marka way noo muuqataa halgankii aanu soo galay miradhalkiisi maanta aanu arkaynaa recognitionkiina inagama foga was just around the corner. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxau hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo tegi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kima gudahoodu ku helaya adeega eDahab ee mobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.